بقرنايو انت اثيوبيا كفكرين مركا عاديغا يا انيغا يكا مقدشو تشوغا يكا غالكايت تشوغا يكا غروت تشوغا يكا تشوغاين ميل وول با اي سوماليغا ان ادرو بلونكا انغا مقنال كو كجرا ما هي نغا سيا انينو ويدود غفرمنت نكونو وينو خيك كانو وينو على الرهل وحو سميسنو ما هي نغا سيا والله ان هورتا وحوي وارن dadkeena Soomaalida waxba ka si ah aan waad aragtay wadanada jaraanka inagu xiga intaas oo qoomiyadood ba maartay ay yihiin laakiin inagu hal qoomiyad oo hal diin ah oo hal maartay dhaqan leh ba hadana maalin golba waan saysanaa waxba inu qabsanaanahay aan the what time kana xalay inuu kala sameeyay qolob qolob yaa qabil qabil markaas cala calan meel ay inagu suura marka waxa weeye wallahi say u muuqato ifafaalaxun ba wadanka ku soo socda wax hadda wadanka ku soo socda we never know laakiin waxan baa soo socda haday isaa Soomaali ku sii jirto walin way doona walin way doona rumahanti ama in hadalada walaal ee dragtay waxaynu leenay laba badood badeena waa 3,304 inay taan maleya kilometir oo weeyaan wareega waxaynu haysanaa laba wabi oo Juba iyo Shabeelal ila cid haysan waxaan isna nimcadii baasrool iyo diisel iyo wax walba oo dakeen ugu jiraan waxaan isna buuro iyo nimcooyin kale oo farabadan haddana waqtiga ay noo xaraala een maanta Ethiopia waxay noo soo weysanaysaa wax kale maaha waxay aragtay inay dadka cala qabil qabil ugu yeeri kartay lacag u siin karto marka walaal maadaama saar sheegtay 120 milyan Ethiopian ee kala diimaha ee kala dhaqankii ee ay maanta meel ka soo wada joodaa si ay nolol u helaan oo ay magacooda iyo diyaaradooda iyo nidaamkooda ilaashadaan inagoo kaariyoonaba ina qaado 4 qof 14 milyan waxaan aanu heshiin laanay waa maxay inaana warta waxa weeye waa run aniga maalintii badda uu saxay musabbixi nin xabashiya baan timaha ka jirinayay oo magaca anigu Mareykanka jooga ninkii wuxuu igu dhahay ah waa heshiinay bad baan helnaa wallahi inaan ogeyn yahay bilay tole timaha oo ka jirta ma fahantay waan xay markaa waxaan ku dhahay maxaa dhacay haa wallahi abiyeysa wuxuu iga bilaabay abiyey waa xun yahay ma garanaysaa laakiin maanta wuxuu keenay heshiis aad u fiican wallahi been ku sheegay baa waan naxay aniga baan naxay markaas waxaan ku dhahay niyow waxaas wax shaqeynaya maaha musabbixina heshiis ma gali karo waqtigiisa uu ka dhamaaday niyow waxaan ku dhahay waxaan maartaa sheegaysa waxa ugu soconaya maaha yaani tartiib baan uga baxay wallahi linkaano carooday garan wajigay isbedelay marka waxa weeye Soomaalidu niyow nimcadaanu haysano iyo waxaanu haysano ma arkaan waxa weeye ilaahay dad waxaanu nahay blain ka dhigay magaranaysa oo indhalaan ka dhigay magaranaysa reer hebel iyo reer hebel iyo hinin iyo waxaasa inoo muuqdo ma wax magaranaysa inoo wadaniyadba malihin ba dad bilaa wadaniyadba inoo nahay magaranaysa wax wadaniyad aanu leenahay ma jirto marka waxa weeye waa idin salaamayaa aniga waadban ku salaamayaa mar walba halkaas kala socdaa Allah ya isak Allah ya isak aad baad ma asantay walaal jisaa kala walaal waxa weeyaan imika matalan hadii aad leedahay warshad weyn oo wax soo saarta ama kooka habadhe ama aad u cabitaanka kooka habadhe ay soo saarta warshadadaasi warshadadaasi dadka aad ka shaqaalaysiiseed gacanta kaga riday haday maalin walba walaalo ay qarrodahaaga jajabinayaan maxaad ka helaysaa waxba mama faa'iideysidi haddaba dunidan walaalo ilaah baa iskale ma garata waa kownkan waa laalowrka dunidu waa ilaahay ilaahayna ni ummadda ma taqaanay ummahadnaqda ee qabow ee daacada ah ayaa la makansiyaa dhulka marka haddaynu kibirnay ya waa la qaadayaa dad kale oo aan kibreynin ayaa haya heli kara laakiin malihi markaan sidaa u hadlayo xabashaba helaysa laakiin waxa leh inta daalimintii ay nagu dhaxnaaxday way baabi'i doonaa walaalo taa bishaareysta laakiin mitta aan kugu daro walaal dambi ba ataa dadka jucaalada aan diimaha aqoon systemkooda ataa qalad waa kaani diinta kristanku waxaan ka dhageystaa anigu oday yaraa muxuu ahaa oday yaraa walaal hindiga muxuu ahaa snaaki miyuu ahaa snaaki maana bani hil ma tagi may may oday yaraa diinta kristanka iyo diinta zaki doctor zaki wallahi oday yaraa zaki baa aad ugu xiran aad wax badan ma ka faa'ide ayuu ayaa maalin wuxuu ka hadlay way xujeeyeen waxay yiraahdeen caalam al islaam
ninkii waxaan u maleynayaa inuu juuj ahaa ninkii weydiinay ayaa yidhi caalam alislaam waxay fahmi laayihiin nimcada wadamadu ay leeyihiin. Qof kasta ilaahay wadan buu ku beeray, markaa nimcada wadamadu leeyihiin bay fahmi laayihin. Anagu buu yidhi haddaanu macnihii waa maxay buu yidhi sababta keentay in dowladaha carabta soomaaliyu maxaa ku soo daray inay soomaaliya burburto, ciraaq burburto, wuxuu ka doonayay markaa masar burburto, suuriya burburto, libnaan, wixii buu adigu wuxuu ka doonayay inuu wadaadka afka u geliyo bolota kale uu yidhaahdo waxaan waxaa ka dambeeya waa maraykan iyo yuhuud oo caynka inuu igu doonayay mowti. Ninkii oday sheekhi baybalkii aayado ku jiru lasoo baxay, yacni suura yacni suurada dee iyagu dee si u yaqaanaan kitaabkooda dee suurado tobiyo ku jira dee ayuu lasoo baxay qodobka caynka, dee maan xafidina qodobka caynkaasa farqadiisa saas waxay leedahay. Haddana baybalka halkaa waxaa kaga jira waxay leedahay. Waxaan ku xasuustaa odayga halkuu ka baxay anoo isla troob ma yuhuudda ma israiil ayuu dacaydeyn doonaa, troob ma badbaa la gelinaya waa la xidhi doonaa, maraykan buu dacaydeyn doonaa, waxanba maraykan baa ka dambeeya oran doonaa. Wuxuu yidhi baybalkiina wuxuu dhigayaa in baananka iyo biyaha iyo dhakhtarada iyo hudheelada iyo guryaha wax kasta oo la dhiso shacabku dhistaan inaan foreva aanay ku dhici karin wax bililaqalayna. Wuxuu dhigayaa buu yidhi qodob kale, jiil kasta oo kristiyaana oo dhashaa waa inuu ku xisaabtamo oo keliya xooggiisa wuxuu ka helo. Ilmuhu inta hore iskuul buu gelayaa, markii waxa wuxuu yidhi 18 markuu gaaro ayaa aabihii oo idi kala tegayaan guru qaadanaya, waa sidaan anagu halkan aan ku aragnay. Kadib guri markuu qaato qeyb buu ka shaqaynayaa, qeybna jaamacad dib uu sii wadanayaa. 24 markuu jiro jaamacad uu ka qalin jibinayaa, shaqo fiican buu qabanaya. Isaguu 18 buu shaqa inuu qabto kusoo bilaabay half time. Inankaasi 18 markuu kusoo bilaabay half time, 24 markuu yaba 25 fuul buu gelayaa, shaqo fuul ah. Wuu wadayaa 60 buu sugayaa, 60 goormay gaadhaysaa 60 iyo 5 markuu gaadho wuxuu noqonayaa beishan. Hadduu ilaahay ku sibo 78 lacagta beishankiisa ee dowladda ayuu cunaya. Ninkaasi uma noolaba ama uma rabaysmaba inuu guryo bililaqaysto iyo inuu hanti dhaco. Ta kale nin walba waxa waajib ku ah, hadda kitaabkooda waxay ku qorantahay bibilkooda, inuu nin waliba 5 cisho ee Monday to Friday-ga uu shaqeeyo, haar u shaqeeyo saacado fuula, 2 cisho kale sabtida iyo xaddana uu alaabtiisa iska cabo oo uu faakahaysto waxay faakahada u yaqaanaan hadduu xataa kiniisa tegayo. Kadib isaga oo 2 cisho nastay buu haddana shaqadii sidii juuji iyo jamaan juujka ayuu haddana dib u bilaabaya. 5 cisho wuxuu soo gelayaa isagoo dardar qaba buu yidhi. Odayaa ka sheekinaysaa saan u dhegeysanaya anugu aad baan u xiseeya, waan daawadaa xalay, waan daawanay barnaamijyadiisa. Waayo diinteennu waxayba ka waxaan oo dhan diinteennu way ka sheegay show nimcadan oo dhan nimankan reer ishee reer binu israiil ayaa ahlu kitaabo show qur-aankeenna inta wanaagsan ay ku taalaba nimankan maraykankan iyo dadkan iyagaa u sharaxa. Marka walaal wuxuu sheegay inuu balaadeega daalku marinayay uu kitaabkiina yacni waxa baybalkiina ku yaalla buu yidhi inuu qofku noloshaa ku noolaado uu 5 cisho shaqeeyo, haad 2 cisho nasto, weliba mid kalena wuu ku yaallaa inuu qof kastaaba sanadkii uu bil nasto, ay qasabtay inuu bil nasto, weliba meeshan uu joogo uu ka baxo uu diyaarad ka raaca ama meel raaca hawada soo maro uu soo nasto si uu sanadka dambe haddana u karaan qaato ilan 5 iyo 6 intuu gaaray waa inuu qofku shaqeeyaa. Wuxuu yidhi annaga buu yidhi caalam alislaam waxaad ku arkaysaa sheekh maa kule magaalooyin dhan oon cidiba ka shaqeynba oo diinna la kulmaysaayo imise sanaad shaqaysay waa 60 jir wallahi wuxuu kuleya anigu forever ma baan shaqeynba. Haddana guri u leeyay qaarkood baa kule nolosheeda 5 sano kule shaqeeyay. Marka waxa dhacaysa buu yidhi marka xaggayga fudud in bililaqo timaada oo wixii qofkii dee mabuu daalinba
marka mid kale waxa jira isaguna xaasida waxba waayo leh gibigeeda ba kabriid baan qabsiinaya dadka hal boobo hal bilaqaysay isaguna kale marka diinta ninkii ba xujeeyo kuli diintiinaba waa diinta islaamka waa diin asteexaasaa doon sheegtay maxay diintiinu idinka xakamayn weyday waayey inaad anagu saasaan haddaan kristanay u dhaqanaa adaaba sheegiye diintiinu maxay idinka xakamayn weyday nagastayn maa ka jawaabaya buu yidhi oday samafalo horta samafalo walaal waad mahadsan tahay adduunweynuhu saan u shaqayno ama saan u fikirno uma fikiraan diimuhuna dunidan way ku badan yihiin diinta islaamka diinta kristanka buudhaha wax walba diimo badan baa jira laakiin adiga iyo ilaahay waxa inii dhexeeyay muxuu yahay markuu qofku garto ayuu diinta gaadhaa gunteeda ma garatay kutubaha markaasuu gaadhaa qofku maxaa adiga ilaahay kaa rabaa seen walaalkay ula dhaqmi karaa waayo qofkan ilaahba abuurtay maxaan u qalbi jabinayaa maxaan u boobayaa maxaan u dhacayaa maxaan qofkan sanka uga goynayaan u googoosanayaa waay waa inuu horta qofku isweydiiya laakiin qofkii haddayba uba sinaynba eg berigii hore dadka dowladuhu markay noo yimaadeen baa layidhi afrikaanku markii afrikada la qabsaday dadkeena culummada ah ama ilaahay yaqaanaay way diidi jireen mishaarka ingiriiska iyo talyaaniga way diidi jireen markii dambe markay arkeen nin kastoo tuugoo dayuusoon waxba garanaynin markuu daara dhistay ayay baarlamaanada 500 iyo 600 loo yimiday marka walaala diimahan aad ka hadlaysa dadkan waa dad hore mar sameeyey waa dad dhexdooda integration intay sameeyeen tanaasul sameeyey anan muxuu ahaa discrimination iska reebay maxaan idhaahdaa kala soocdin iska reebay maxaa loo nool yahay naftaada inaad hagaajisad ilmahaagu inuu korosa aad sheegtay wax barto laakiin kani soomaaliga ah uma noolo muxuu u nool yahay ninaan garanayn buu caawa dhan laabta u ruxayaa in hebelow maba yaqaanaba gaajo ku seexana haduu doono gaajo ku dhintay tuugaana sacabku u tumaya innakaa tuuga naaxina innakaa dulmiga naaxina imise dowladood baa jira iso sheeg su-aal aan ku weydiiye walaal imise dowladoodoo muslina jira oo guryahoogu dumin maxaa guryaha soomaalida dumiya ii sheeg haddana iyakoo 100 kiiba 100 muslina maxaa dumiya waa dhaqan xumada waa jaahilnimada waa dulmiga dhexdooda kumaba dhaqmayaan wenamaba garanayaan iminka haddaa dadka weydiisa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa samafalo inay ka markaanu islaam yaqaanaan maa huwa lixsaan ma garanayaan iminka xadiis baad soo deliishata waxaa tidhi idlabulcilmu waa sax idlabulcilmu walow kaana fisiin yaa diiday bibleka in la barto anu bibleka waan aqaanaa wax kastaan akhrinayaa wax kastaan eegayaa kii saxaan raacayaa kiisaqasababa walaal waaba qasab ani wallaahi odaygaasaan daawadaa bal carca yar isku xidh jirka shan iyo lixdan jirka walaalo kitaabka bibleka waxaa ku dalasha qofka 5-6 jir markuu gaadho rarka ka dhiga ha fadhiista macnihii ha nasto halkaa laga keenay retirka xitaa bibleka walaalo ku jirta marka waxa weeyaan dadkeennu indhaha iska qaadayaan inaga laftana diinteena way ugu jirtay waqtigii asxaabadii abubakar iyo cumar iyo way jirtay kuma dhaqmaan dadkeenumacaan dadkeennu kuma dhaqmaan afkay islaamka yihiin laakiin qalbigana qabiil baa ka buuxa gacmahoogu waa wada dhiig afkoogu waa wada dhiig micyahoogu waa wada libaax waraabo oo gaajaysan oo waxba hambaynaynin dhagahoogu ma maqlaan xaqa xaqa way ka daboolan yihiin markaa soomaali waxa u xal ah inay ilaahay u noqdaan jilbaha dhulka saaraan gacmaha cirka u taagaan tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxan nin walba wixii uu dembi qofka kale ka galay inuu ka toobad keeno ayaa loo baahan yahay walaalo markaasay dadku hagaagayaan laakiin san layskugu dulnaaxayo ee dulmiga la korinayo la koolkoolinayo neeba meelna ma gaadhayno adduunkana waan ka hadhayna haddii layna qabsadana waan ku khasbannahay waaye su-aashayda u dambaysaan ku weydiiye walaal waa dadka kalaa soo qabanaya waad sii degaysaa kadibna waxaa siin doonaa walaalka waaye jabuuti oo kale walaal walaadeeg waa dad yar oo 800 oo qofa waad aragtay xadaaradda halkay marayaan waad aragtay diyaaradaha eer jabuutida waad aragtay hablihii reer jabuuti inay bayloodan yihiin waad aragtay in 7 dekadood baa laga hadlayaa waad aragtay tareenno xadiid baa jira waad aragtay tareenlayaashii kale etoobiya ilaa suudaan marayay baa ka buuxa waad aragtay tekhnolojigii maanta waxay haystaan 200 oo safaaradood baa ku yaala international adduunka safaarad walibay ku taalaa waad aragtay maraakiibta waxay isku haysta maraykan faransiis jaban waxay isku haystaayeen maxala ruush ba imanka soo galaa layidhi wahadda waa dadka yara intaa leg ee meesha yara kulul jooga xadaaraddaas oo dhan waxay ku heleen baynu odhan karnaa dee inay luqadii faransiiska caruurtu markay lix jirta ay bilowdo oo ay dunida la jaan qaadeen maysleeday soomaalidu ba be bi bo budani way la hadhay
halkan jabuuta walaal iyo Soomaaliya taasi ku kala duwayn Faransiis haduu carfara ka qaado wallahi inaana bada ayna cidi ka celinayno Ethiopia number 1 ay qabsanaysa iyada laftarkeeda way yahay hargeysa oo kale walaal hotel kale yiraahdo Mansour oo kale ayaa iminka ugu dakhliga ugu badan oo yarkaas galiyay waxa la sheegaa 10 million lacag ku dhow dollar inuu ku dhisay macquri guest ugu leeyahay hata iminka oo ilaa iyo madarka oo dhan ku faafiyay ninkaas oo kale hadii iminka ay ka ololo guri aan soo dhane oo dab qabsado عيد الله عيد إكشورن هو وشيب كيسينو كسمه يموه مهلي باكرا هوديال كرو هرقي سوكي الله يساقنا ونين مچرتيني لأي باكرا وهوديال كوهوين مع باسكت بول كميلو عيار الله يقرون يوح ايا كاسا بهرقي سوكوين كان لفتيس إكشورن مالي هوديال داك اللي فايف ستاركي هرقي سكي چرا إكشورن مالي معني إنان اقلام وينو إنان قادي كي إكشورن قلنا إنترناشن وان قريه إكشورن قلنا waan antidee nig shoran gelino oo aad nidaahno intay in culimada hadaysa joogta yiraadaan waa xaraan waana bidcu and oo aad ogtahay meel kale ka tusayaa inaan yarbaan xusuusta anagu aan isigno ayaa aabihi ka soo xaday gaari oo isagoo hadaan garanayn buu gaari soo xaday gaariga intuu meel yar tagay ba ayuu $40 bixiyay laba jeer buu niri waan ku kaxaynayaa gaariga daawo gaariga aabihii buu ka soo xaday dabadu u soo qabtay dalcad buu ka soo daayay shan qof buu dulmaray saddex way dhinteen labana dhaawac halis ay noqdeen markii ay dadkii laayay aabihii baa la hadlay gaarigii markii waa la soo daayay aabihii wuxuu leeyahay tolkii baa bixinaya suldaankii buu la hadlay reerka suldaankii baa dee u yaro xaliili dee waa sugeysaa marta qada dad way dhinteen saddex qof way go'een laba qofna waaba dirqi bay ku nool yihiin xataa dadkii dhintay war waxa lagu aasa u nasiya ma haynaba yidhaahdeen ilaan tol baa bixinaya haddana inankii mabuu joogine ma joogsanee haddana muddo yar kadib waxaan malayn shan bilood iyo saddex bilood wax u dhibaysa mooyaane ayuu haddana gaadhi kala furay lix buu haddana maray labaa dhintay iyagana inankii anigu waan la kulmay markii dambe yurub baan kula kulmay dadkii soo tahriibay aabihii markuu arkay inuu dhowr iyo toban qof maray ayuu cidina ma xidhayso oo wixii tol baa bixinaya shoorana ma jiro ayuu soo wareego yurub taasuu soo galay waan kulmay inankii wuxuu guuday ma layga saamaxaya waxa ay aan sameeyo anigu ma garanayaan kuridda culimada weydii marka walaalay marka laga doorbidayo shoorankii gaarigii samayn lahaa ee dadkii dhintay markiiba xaquuqdooda bixin lahaa ee dadka dhaawaca wuxooda siin lahaa iyo wixii ku baxay xaaraan ha kuu sheega walaalo dul yara waa laaminayaa suldaana oo kule iga suga lacagta markaasaa waxaa lagu bixiyaa magaha shan shan iyo toban sano kadib ayuu baryootamayaa ninkii berigaa ninka laga dilay ee gaaluu ka jira waayahay su-aal baan dib ku weydiinaya walaalo horta sharciga maxaa loo sameeyey sharciga wax la yidhaahdaba maxaa loo sameeyey horta in lagu kala baxo ninka qaldaanka loo sameeyey sharciga qofkii qaldama inuu qabto qofana ilmaha yar caawa dhasha sharci shaqo kuma lahaa waxba waaye ma kala garanayo ma garatay sabiga ka waala ka qalinka laga rafacay waxaa soo dhanay sharciga kuma jiraan laakiin sharciga ayaa loo sameeyey ninkaa loo sameeyey inuu ku dhaqmo soomaalina waxay ku tidhi niman shantaadu kaa celin sharci kaama ceshabay ku yidhaahdeen sharcigiiba shantooday ka doorbideen may fahmi marka way laadeen haddii aad sharcigii laadana
واحد لا ضي مجري إله هي عادل كأها أياد سكتور تاتر ودن كوملي إله هو مجرتي مركا نن أبيه هو يدي الميرم كوالد ورد الشيء يدي هو إذا يابها كوم بهني كيري سدابو كن نالان سدابو ككري إيشك مركا سامال ولا له شرعي جبي دميين حتى إسكدا فودن كودا دول كأي صقلان بدميين شرعي يدوده والأركيس قرب مركا صقلان قبيلة نهين بيشكتان مجا عن لهين بيشكتان قبيل كلا النبانا وحنا كسمين بينك شيعان إن يكيبا سينجلي سبريت كلا قرن أو سنتا عنايا سامال ولا له وحي أبا هن تا إني إلهي توس وقبقته أو إلهي برتو هدانا إلهي جرنا إني صدا إسكدرن بكرة عيسى أنشور أصلا وحي ويه هايستان بدي قبيل كي بو هايستان بشور قبيل كده نوان شورس كاسي يوقف كي إدلان يدي قودي أيو دبالة يا لكن إلى هاي ديجا ما دبالة يا نفط قل نفط قل تودي شيء إلى هاي مكان دافع يا كامر ماي ولا ماي الله كبرك يا أقوي أم باتي مرر بضم بانك سوق بندونا ولا في سوريال هو يبليه إنه السلام عليكم ولا تاي بضم بيدا ما الله بانك كل أرتي وضد قول له وحبرتي وحفام يا جزاك الله ألف خير ولا رض ما صنت ولا على إيدك واد ما صنت إيدك واي هاي أن بل أن وحن كل أن فلو وحوي هرت التسفي عم بين التاسوا أنا علم له دمارك تهو حد سلق هذا دكتين وصداء الشيء سين هذا رو ماشان صومالي دوت هرت تهو دولت هاي أكثر أو أي سنة ما وراء المفعتها والله دكار بتقول شرتاي دكار كان كشر تمحيته سو فلو دكار كان كشر مية دكين أنا وان كسلام أنا ساسا يا أنا ساسا يا أنا ساسا أدوم ماذا هير كين جاريبا أدوه حنا جارين به أدوه على الصومالية بس نستعمل على صومال كتر على ورجلي جاي جوا ده عارن وده بلوك وده بلوك آه الله يتاو دي قر تتاكر بدو الله هنا كوس علان ده كدر سو يا هاي جاي كفلا بس الصومالية دور تيجا يبيجلي كل سجع كفر يي وشي ده مرتا يد كروش يروح حق الهوست كويا لو روح بدن ودير كنا بي إنن يومين فاملي سقباه ريني وحلوه غير كندا باي لا صحيح لا لوقا باي لبركودي وسقرو لا صحيح المعلو ولا حد يسكو ولا واحد عادين استوديو هذا كاب درينا ولا هبي يقوم والصومالي لا هبي يقوم إنا رساق تاعي كاسان كوري ميا واسع هذا نكرسي جينا حيران كان كوا لا تيك توكر مي نو بالله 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 غير كذا أنا كودر العلنا كذا تجان ده كان السلة هو الصومالي بالله غير كذا أنا كودر العلنا كذا تجان نيو